حوغي كعضون كاكوادا قبل كاتيكري ودن كيتوبيا ايا قبصدي مقالة مكالة او اها عاسمادة قبل كاتيكري كدي مركي هالكاسي كبحين عيدن كي دفاع اي دولادة بحا ايتوبيا او اي دقال قرار كوهر ريسنايين ان مدعا واركان دبرتشاك وكوهر ريزو الوزاري ابي احمد وحاسيدا يرادها قران كي ودن كيتوبيا dib u qabsashada magaalada Maqalla ee xogta TPLF waa fariin weyn oo muujinaysa xaalada Itoobiya oo darawalka ka yahay abiya 8 bilood oo dagaal ka socday gobolka waqooyiga ku yaala Tigray waxaa la soo tabiyay dhibaatooyin badan oo xagga binaadnimada ah kumanaan ruux ayaa lagu dilay dagaalada halka ay barakaceen ku dhawaad 2 milyan oo qof dadka deegaanka waxay soo tabiyeen inay dhaceen dilal wadareed iyo kufsi wadareed tacadiyo kale oo xagga binaadnimada ah ayay sidoo kale soo tabiyeen hay'adaha gargaarka أبي أحمد وحبش إنه فيمبر قبصدين مقالوين كمهم كاية قبل كتغريه حيصدن أو كبه لابطي غلاف سياسة داد أياق عن كادل اسكو بدشي كدي مركي حوق تي بي الاف ويررين حرم عيدن كقرن كو كلها ين قبل كتغريه أبي وحوش داد بلاد مر لغا جوغ الشاقي إنو سو أفجري دقال كي تي بي الاف لكن تاريخ داي توبية كم حسنا إن تي بي الاف لغا أتكادو أو إسكا تغان وحيعان كويهين سورو غال علينتا xalay waxay ahayd habeen kale oo ay Itoobiyaan ku maqleen dhawaaq cusub TPLF ayaa sidii looga bartay soo rogaal celisay abiya wuxuu xalay ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinac ah nin laga adkaaday xabad joojintiisu xiisam male ayaa malaha u daaran Tigray oo kama soo jawaabin soo jeedinta xabad joojinta ah ee ka timid maamulka abiya Sky News waxay soo tabisay in xalay oo dhan ay dabaaldegyo ka socdeen magaalada Maqalla dadka deegaanka ayaa caawimaad u sameeyay ciidan badan oo laga qabsaday dawladda dhexe ee Itoobiya magaaladu waxay ku jirtaa bandow laakiin hadda waxa soo galay ciidanka difaaca Tigray waxa socda dabaaldegyo waaweyn qofna uma joojin doonto bandowga cadawga ayuu yiri mid ka mid ah dadka magaalada Maqalla ciidanka Itoobiya ayaa markay shalay ka baxayeen magaalada waxay jireen dhamaan xarumaha internetka sidoo kale waxay weerar ku qaadeen xarunta UNICEF iyagoo hore u qaatay qalab internet oo ay shaqaaluhu ku wada xiriir jireen sababta waxaa lagu sheegay inay ka cararayeen in sawirada la helo oo saxaafadda la xiriiro askarta Itoobiyaanku waxay jabiyeen sharciga caalamiga ah ee binaadnimada kadib markii ay galeen xafiiska ururka ee magaalada Maqalla ayna burburiyeen qalabkeenii sahlay in la helo xiriir internet ayay tiri madaxa UNICEF Hirnita Vore afayanka TPLF ka jawoo reeda ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in dagaaladu ay bilaabeen asbuucii hore inuu sabab u noqday inay qabsadaan magaalooyin badan iyo dhowr kun oo ka mid ah ciidanka taabacsan dawladda dhexe haddana waxa uu sheegay in iyagu gacanta ku hayaan magaalada caasimadda ee Maqalla Abiy Ahmed markii uu kal hore jabiyay TPLF wuxuu gobolkaasi ka dhisay maamulka meel gaar ah mid ka mid ah saraakiisha maxalliga ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee France Press inay dawladdu ku meel gaarka ah ay dooratay inay ka tagto xarumeedii magaalada Maqalla iyadoo dagaalyahanada falaagadu ay xireen dhinac walba oo ka mid ah deegaanka qof walba uu baxay kuwii ugu dambeeyay ayaa tagay galabnimadii shalay gobolku xilligan ma lahan dawlad ayuu yiri sargaalkaas dareenka beesha caalamka dunida ayaa si weyn u cambaareysay Abiy Ahmed oo kal hore la siiyay bilada nabada kadib markii awood ciidan ku qabsaday goobaha muhiimka ah ee gobolka Tigray bishii November ee sanadkii hore xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Quatres waxa uu sheegay inuu taleefanka kula hadlay Abiy Ahmed uuna rajaynayo in wax walba ku dhamaadaan si nabdoon oo loo dhaqaaqi doono dhinaca halka Abiy Ahmed wuxuu gobolka Tigray ku lumiyay wax walba oo uu ku sii maamuli karay Addis Ababa iyo Ethiopia oo dhan caalamkii ayaa si weyn uga hor yimid dalka Mareykanka Britain iyo qaramada midoobay waxay wakiilo xaqiiq raadin u direen Itoobiya si loo diiwaan geliyo tacadiyada ay ciidanka taabacsan abiya ka geysteen gobolka waqooyiga ku yaala Tigray dhaqaalihii la siin jiray Itoobiya ayaa la hakiyay halka ay dunidu beddeshay aragtidii laga haystay hoggaanka abiya Ahmed oo markii hore loo arkayay mid huwan mustaqbal ifaya laakiin tan iyo markii uu gacmaha dhiig la galay dunidii waa ka aamin baxday gudaha Itoobiya waa yar tahay fursada waabiya ku sii haysan kara Itoobiya cabsi badan ayaa laga qabaa inay kala tagto Itoobiya gobolada dalka waxaa badi ka socda dagaalo qabiil abiya waxaa loo arkaa wiil oroma ah laakiin ay maskaxdiisa isticmaalayaan qabiilka amxaarada wuxuu xitaa lumiyay taageerada reerkii uu ka dhashay oromo dadka u dhundalola arrimaha waddanka Itoobiya waxa ay sheegayaan inay adag tahay in laga adkaado qabiilka Tigray-ga sababaha waxaa ka mid ah dhaqaalaha maadaama ay waqti dheer xukumeen waddanka Itoobiya tacliinta dadkooda taa kulaynta qurba joogta
xubka gacanta ugu jira qabiilkaas tirada ciidanka adkaysigooda taariikhiga ah iyo loolanka ay kula jiraan amxarada oo ay u arkaan inay adeegsanayaan abiya ayaa ka mid ah waxyaabaha adkaynaya in laga adkaado qabiilka la yiraahdo Tigray. Xaaladda Itoobiya ma sahlana xilligan. Beesha caalamku waxay muujisay walaac badan oo ku saabsan arrintan. Siyaasadda Abiy Ahmed ee isku awood sheegashada waa ka dhaqan gali laadaha waddanka Itoobiya. Dadka faaqida arrimaha geeska Afrika waxay leeyihiin Abiy waxa u furan inuu aado dariiqa wada hadalka oo uusan dalka u horseedin burbur, maadaama ay adag tahay inuu ka adkaado Tigray sidoo kalena uu lumiyay taageeradiisii beesha caalamka. Maxay kula taadiga?